madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi hoggaaminaya ilaa xalay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta dah furay mashruuc tamarta cadceedda dab lagaga dhalinayo dowladda isutaga Imaaraadka Carabtu Berbera ka hirgelisay isla markaana ugu tala gashay inay shacabka magaalada Berbera oo muhiim u yahay leyrka koronto jaban ka helaan. Mashruucan dab dhaliye ah ayaa lagu sheegay xadigiisu inuu yahay 7 megawatt. Daahfurka mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenkana weheelinaya wasiirada maaliyadda, tamarta iyo macdanta, caafimaadka, maalgashiga, gudoomiyaha xisbiga wacdi jeneraal Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa furitaanka mashruucan madax sare oo ka socday dowladda isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan saduuqa Abdubay Fan oo mashruucan hirgeliyey iyo wakiilka Soomaaliland ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliland. ugu horreyn waxaa mashruucaasi soo dhaweeyey kana hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. baahida dabeed ee u baahan tahay wax weyn mar kasta in la helo layrka ugu jaban, layrka ugu jaban inay hesho degmada Berbera, sababtoo ah mustaqbalka iyo horumarka degmada ka soo ifaya waxaa gundhig u ah in la helo layrta. ay xukuumaddu xoogga ugu saartay in ay muxuu ahaayey layr jaban oo qiimihiisu jaban yahay iyo intii u baahnayd oo bilaa cilada in la helo, oo aan u malaynayo inay kow ka tahay oo xooggii la saaray suurtagalay. aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. madax kala duwan oo ka kala socday shirkadihii ka qayb qaadanayay hirgelinta mashruucan ayaa iyaguna sheegay in mashruucan yahay mid midra dhalay shacabka reer Berberana anfici doona. هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد وتحقيق التنمية في أرض الصومال. مشروع استراتيجي هي الأولى شغل اللي وجد اللي يحسي وقعنه ليس لها كم عدد قال إنت gudoomiyaha xisbiga wacdi jeneraal Faisal Cali Waraabe oo isaguna sheegay inaanay habboonayn in mashruucan shacabka Berbera loogu talagalay in shirkado gaar loo leeyahay gacanta loo geliyo laguna wareejiyo. waxaa la socotay arrintani heshiiska aan ku maqanahay sayid la socotay airportka reerweyne maqan sayid saldhiga ay la socotay heshiiskaasi wuxuu qorayay in tamar weyn oo inta ka ballaadan in Berbera laga sameeyo, maadaama Berbera ay koriso oo DB waa sameynayso project ee dekadii oo free zone imaneyso. mashruucan waa mashruuc la sameeyey dowladda la siiyey. waxay ahayd mar haddaa dowladda la siiyey in shirkadaha private-ka iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay. wasiirada macdanta iyo tamarta iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan weyn ee dab dhaliye ah. waxay ku aadan tahay saaxiibadeen, waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, waanu idin mahad celinaynaa, laakiin fadlan noo dhammaystira mashruuca oo baatiriyadii noogu dara. shirkadda korontada Berbera waxaan leenahay fadlan qiimaha hoos noogu dhiga, ilaa 10 senti nooga dhiga. idinkoon ku khasaari maran waxaan qabaa inay ka faa'iidi kartaan 10 senti. wasaaradda iyo dowladdana mid baan leeyahay, waxaan u baahanahay runtii qorshe iyo istaraatiijiyad aynu dhiganno oo aynu qiimaha korontada aynu hoos uga dhigayno xitaa 10 senti 15-ka sanood ee soo socda. qorshahaas inaan laynooga baahan yahay. waxay xukuumaddu xoogga saartay inay Berbera ku raadiso layd ku filan oo jaban oo beed qaba oo casri ah. wixii ay xukuumadda Soomaaliland u raadinaysay Berbera wax ayuu ka mid yahay mashruucani oo hormoodka uu yahay ama bilowgiisii uu yahay. falilaahi alxamd, waxay noo galay imika 7 megawatt, waxaa barbar socdaa 3 megawatt oo dowladda Ingiriisku iyaduna bilowday oo ay noogu dhisayso oo shaqadii bilaabantay. waxaa soo socda iyadana waynu ka hor jiraa mashaariic kale oo layd oo fara badan inaan u soo hadno wadanka, gaar ahaanna Berbera oo ah meesha ugu nugul marka la eego xagga baahida layd. shirkadan blantkan ama korontadan maanta aynu dah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Soomaaliland
وحي شير كل قشاي أو تريبل بي كل تهاي شركة الله فيلا يا أنا كل نقطة مش كده لا ما كنا كل نقطة شركة الله يركب حسين مجالد تام على الروح ويان وحي دول إلى الدولة كل جد باب حي صلى الله كيو مجالد ما قال بيها سيد أنت استعمال صاع وشركة ده كشرتة مركا و وحول يالا ليا حكومة دي وكل يالا ليس شركة دا قيمه كربليش كذا واحد يتشيني هي وزارته معلنت هي تمرته نبنا بحين نروق قيبين نها بحين نروق قيبين مسؤولية ده دي أربان نون نهاي إن نخص صوبحنا سيدي أن هربا وقص صوبحنا ما تدلك شركة ده كذا وقي ما تبني أي تهاي يدان ورا أي نانو هين هاي تي سؤال رو هلين أما أن سؤال بالبرو رحين أي وقت من هذا صد به 039 هاي إن هذانا تلاوة كار بحين نلقو أمره أمر لنا كل إدريه الوزارة دو أي أمرته أمر الإسلام كرتو دي أربعة نايف وقدام بين تيم دحوينا كحجين كجمهورية الصومال الآن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي ويسون على القاسي كهرلي أي أقوم هاد عليه الدولة ده يسوت تجا إمارات كعربتها مشروع عن قيمة على كير جليان بقال ده بربرا الله كسركم حلوكم بعطق إنا ترك إمارات كعربتها وحرير وعسير سعيد تلمي وعلم من قد حيسو وإنه فلي أما إنه مرجلي إن تطلع ميجاوات مدير لح بلوت جدودا أو سير ورخصها بدلنا سرنا كر مشروع ورخص بدلنا كان ترى كلامه قرطانها إن يكون فلية هذه أتبعهم منطقة إن يرو كبد هاي إشي سيدي حكومة وكرك شيء معرفة عربتا إن بربرة ومجال مرنكي كان عسكا ومجال سو كورسا أو واحد منهم رجينيو إني كو تمت كوات شبان ايهشو هوتي اهلية طولان علاية براتاسي كوشي تبقبضي مناسبة دا سي ايوحا مداشاسي لغو كراس اهدي هشي سدح قصودة ودح مري حكومة دا سومالي لان شركة دا اللير كاسيسان مقالة دا بربرايا قار كاللولي ايهي يولي با دولة دا يسوتق امراتك عربتا قارهان صندوق دبي فن محمد عبد الله صوفر استار تيفي مقالة دا بربرا